xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland oo ay toddobaadkii hore meel mariyeen golaha wakiilada Soomaaliland ayaa golaha dhexdiisa ka abuuray khilaaf u dhexeeya xildhibaanada ka soo jeeda darafyada Soomaaliland iyo beesha dhexe taasi oo ay gabi ahaanba iskaga dareereen xildhibaanada ka soo jeeda darafyada Soomaaliland oo sheegay inaanu xeerkan doorashooyinka Soomaaliland ka jawaabeyn tabashada ay qabaan gobollada ay ka soo jeedaan balse maanta golaha guurtida Soomaaliland ayaa meel mariyay xeerka doorashooyinka Soomaaliland waxaana aan kuba jirin haba yaraatee kootada haweenka iyo dadka takoorka ka tirsanaya beelaha kale ee Soomaaliland xildhibaan maxamed sheekh abdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee ansixiya xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland ayaa markii ay dhammaatay codbixintu codka bariga afrika uga warbixiyay muhiimadda uu leeyahay xeerkan ay maanta ansixiyeen waxaanu tilmaamay tabashada samiqaybsiga ee qabaan qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland ay ku dhammaan karto in la helo diiwaangelin rasmi ah balse waxa uu xusay haddii la qaban waayo diiwaangelin inaan loo dabranaan karin oo hore looga soconayo si doorasho dalka uga dhacdo isaga oona tilmaamay xeerkan aanay ku jirin kooto loo xidhay haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay labadaba horta ma jiro koox gaara oo sharcigu gaar u siinaya ama qabyaalad gaar u siinaya inuu wax u jaro maba jirto reer gaaraha wax siinaya ma jiro laakiin nidaamku wuxuu leeyahay qof waliba wuxuu xaq u leeyahay dastuurkan wuxuu leeyahay in la doorto waxna u doorto marka waxa weeyaan danuhu qofku maaha inuu qabyaalad wax xitaa wax ku doorto innaga nidaamka aynu ku qaldannay waxa weeyaan waxaanu rabnaa wax walba inaynu qabyaalad ku doorano anu waxaan aaminsanahay wax aad qabyaalad ku doonaysa wax dhaama midaan adiga reerkaaga ahayn oo wax aad doonaysa iyo dantaada kula arkaya inaad doorato taasaa ka muhiimsan oo doorashooyinkeennu inay noqdaan inay qabyaalad noqdaan maha waa inay degmo degmo noqdaan oo degmadu ku tartamaan xildhibaanada iska soo tartamaya qof waliba aanu qabiilkiisun doorane la bedelo oo nidaamkeenu bedelo marka nidaamka dimuqraadigaa baynu u guureynaa dee meel la waynu ka dhaqaaqaynaa hore aynu ku soo caanamaalay adeegeeda iyo dhibteeday leedahay marka wixii dastuurku xeerkani wuxuu salka ku hayaa un intii dastuurku ogolaa in lagu shaqeeyo qodobka labaad aan doonayo inaan caddeeyo waxa weeye haweenku waxay ka mid yihiin bulshada reer Soomaaliland shareecada islaamkuna meel bay gaadhsiisay dastuurkan qarankuna waajibaad iyo xuquuq uu siiyay meelna kagama jirto dumarku isma soo sharixi karaan ismana dooran karaan lamana dooran karo meel ay ku jirtaa dee ma jirto marka wixii shareecadu islaamku siisayna waa waajibaadkeedii bay tahay wixii dastuurku siiyeyna maanta dee xaq bay u leeyihiin inay tartamaan in la doorto inay wax doortaan intaba waa wax jira weeye marka intaynu bislaanayno wadamadan iminka laga sheekeeyay qolooyinkan dabada ka riixa hadiyo jeer wadamadooda kama shaqaysa taasi haddaba madaxweynaha Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa marar badan ka hadlay arrimaha kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay waxaana ugu dambeysay shirweynihii afraad ee xisbiga kulmiye waxaanu ka soo horjeestay go'aankii golaha wakiiladu ku laalay kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco sanadkii 17-kii oo maraya aakhirkiisa maskaxda guraadiisii waxaan u gudbinay golaha wakiilada kooto inay dumarku qayb galaan ah golayaasha dhawaaq badan oo bulshada kaga yimid saakuma iyo culays badan oo dadada kaga yimid kootada waa laga saaray iyaga iyo qolada beelaha la haybsoocdo anigu waxaan leeyahay taa sax ma ahayn waayo dumarku inay talada wax ku yeeshaan oo ragga la taliyaan oo sida islaamku waafaqsan u shaqeeyaan ee diinta iyo axaadiista iyo sirada nabiga oo ku jirta anigu sheekh ma ihi oo la doodi maayo culimmada halkan fadhida laakiin iyaga waxa aan ka dhagaystay baan sheegay xisbiga kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecada islaamku ogoshahay inay helaan xisbiga kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo waanu wadayna haddaan xisbigaana Sare Halgan oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay halgankii dalka dib loogu xoreeyay taliskii Maxamed Siyaad Bare inta badan ka hadashay arrimaha haweenka iyo doorka ay siyaasadda ku leeyihiin ayaa sheegtay in go'aanka ay gaareen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ay cadeeyeen in aan siyaasadda dalka looga baahneyn haweenka waxaana ay xustay in haweenku inta ay isku maqan yihiin lagu maqan yahay oo laga faa'iideysto sida hadalka u dhigtay inay dumarku ogaadaan inay iyagu isku tashadaan muhiimadu waa taa
تاسا مهمة لكن هدي دمر كي يجي سحنا نيان محي هيدين أي كيف كريان هبلايو محي كعقل يا رئيسي قف كبنادم كإلهي بشرف سيا إلهي بكرامة سيا علفك وحق قاضين إلهي بسيا مركا إنا دولاش هاو أو قراتو إنا يحان يالتو أي صوب حدو أي وحسا ما يسو ومهيم وايا عديق ويكو فهميسا لكن متباشرتا بيلاها لغا ترد بديها يهورتا إيا باهي قارا إلي إليهين لكن دمارهان أنو قوحان قابلنا باهي قارا لحين دماركي أنغا ديبتيدو حوين تانانو إسكو مقنين بانا لغو مقنيهي واحد شلي طالع أو كله مركز داون أنا حس بكم يشروا لكن هذا نادى قرن كان حلبة أنا كسعرا شلي طالع مركي لعديني لعديني حس بك كل مية دتك أنت أقول بدنك شو تدو مربيهيد أنت لعديني أنا رغب هيد مركز واحد أوبا هند هاي إن ميل فوق لقى صار دي صار حس بيه ذا لفت جودو أي أقلادان دو مركل اللي تشوقي قروح ده بدن أونس كسوش تي بعوينا سوح ده ما يكب كسوام مرصاد يجو شاري سؤال كلي يكو سؤال عنا خرج كو جري إني دي حق وده سيام بلو بهاي واي قروح ذا مش تهاجني إسكما تهاجنا هم بيلا ده هاي بحبي دوني سا قرت ذا يو محي هاي ذي يو قلحن وكيلة دونا دهرت قلها وكيلة سوا بقاير شرع كفرية أو قاير شرع المحي هذه مش هرقوقة أو قير الشرعي وحكو شرعية إسقي بان شرعي بكفرينه أنتي يا ريدة دل كان يدت كان لقول لي سلاح عشور يا ريدة نلقى قاضي يجاب يجيب لقوق فنجرية لكن مد أمبا أنا جا محي هذه يعني شكي يجترى نمان كاسي وحي هاين أهاين موشين قوطة يالبا هاين ما لقيا با وحي لقسين شري برجي هري مشاريع المشروعية اللي جم مرين شري العقدي اللي بحين شري إني وعين. قدومي هري حقوق الإنسان كأهانا مرشح لبتشر وترتمي دورشوين كي قلياش الديجان كي وكيل هذا لبضة كوني لبضي لبضة كوني شنتي. مدن حسن شيخ أو علي كان مدة وحجرت كبيلة حلقة ترد بدن يسمان الآن. أيد دول استاجي عقب ذا هي الظروفها هر تاجن أنو أقولانين إن سحر هي حلال إسكوس وشرحان بشني إسلام ركاسنا هي عض وصباحان. كلي أنو حن كم ذا aan ragii kootada u ololeynayay waayo laba jeer ayaan ishan yeeshay isku dayay inaan golaha deegaanka iyo wakiilada ku soo baxo waxyaabo waaqiciya oo aanay bulshada u soo bixi karin ayaa jira oo imkana aanay u soo bixi karin hadii la yiraahdo waxa kamida koow deegaanka gaar ah malaha beelahan ay ku urursan yihiin degmeeyo tuulo iyo degmo midna malaha tijaar u ololeysa oo dadka meel fog baa looga soo qaadayay dadkoodana waa dadan yar contribution kama hela bulshadooda sidaa daraadeed markaanu aragnay inaan ku soo bixi karin waxaanu u ololeynay sidii aan maxayda koota ugu heliin caalam sida caalamko kale tiina xukuumadda Soomaaliland ee imika taagan Muuse Biix Cabdi iyo golaha wasiiradu aad bay ugu mahadsanayeen meel fiican ay soo gaarsiyeen laakiin golaha wakiiladu ma aheen inay leeyaan waxaad moodaa in rajadii ay aad u yaraatay sidii golaha uga dhex muuqan lahaayeen imikana kullay Soomaalidu waxa tiraahdeen in la tumay tala joogtay in aanagu isku tashano musharrixiinta yareyno ee dadka soo kala saaro contribution maxay hadaan u raadino ee dadkan da soo baxaya ona sidii hore isu dabayayeen ayay noqonaysaa hadii la yiraahdo marka aad baan maxay hayday uga xumahay in golaha wakiiladu ay maxay hayday soo magarasa ay soo celiyaan xeerka waxa kaloonayn golaha ama komishiga doorashooyinka aanu soo jeedinayaa deegaanadan u deganahay afar sanduuq oo kaliya yaala taami afar baa yaala hal wadaag mid baa yaala tuulo kale ma lihin maadaama kootadii ay socon weyday waxaan komishiga qaranka aanu sheegayna in de ay sanduuqyada loo kordhiyaan dhinaca kale garyaqaan Mustafa oo kamida garyaqaanada Soomaaliland ayaan wax ka weydiinay sharcigu waxa uu ka qabo kootada loo xidhay haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay qodobka 70aad Article 37 ayaa ka hadla muxuu ahaay women's rights xuquuqda dumarka wuxuu qodobkaas si cad u sheegayaa in dumarku xaq u leeyihiin dhammaan waxyaabaha ninku xaq u leeyahay haddii tahay xaq muxuu ahaay inuu siyaasad qayb qaadan karo xaq ah inuu ganacsi yeelan karo xaq ah inuu muxuu ahaay dhammaan inuu join grain karo rightska caadiga ah laakiin wax gaar ah oo gooni ugu xirayo dumarka ma jirto dastuurkeena in qodobkan kootada dib u qodob in muhiim u dhinka gudambeeyay aad loo hadalhayay oo xasaasi ah
ولورن كرام حو هاي وال السياسي ده يو أرميه السياسة دي حياة بعشرة حقليه حقا هذا نقطهم حو هاي ده كله تربية مينورتيش كله ديم حو هاي أرميها لفتو دو دستور كانوا ديم حسين مركب واحد لورن كرابة دستور كلفتي سوى عنك حسيني إن حو هاي حركة الغد طبقه وحي كارمون إذا قذب كيها وحكستو محو هاي حركستو كسو كهاري من يدستوركو وعبك مجران قضب كاسي كهاري من كرتها هادة بمدحوينها سومالي لان أي أوهريا لا حركني وحاو كقبتو إيا وحاو كبدلو لبضبا